kolka gunti iyo gabagabadii ayaynu ku soconaa waxa aan ku soo dhaweyn doonaa mudiirka markiska oo aad arkaysaan waxa la wax dadaal socda ay isaga dartii ay ku dhacayso aad arkaysaan ustaad Cabdiraxmaan ayaan ku soo dhaweyn doonaa insha Allah isna kelmadda wuxuu nooran doono iyo abaalmarinihii oo inoogu xigi doona mudiirka ayaan ku soo dhaweyn doonaa ustaad Cabdiraxmaan ha ku soo dhawaado fali tafadal mashkuuran mahjuura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حفلتي وينو دماتي waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka saaka waxaan rabaa hal marna ku hadlo magaca macallimiinta iyo magaca madrasada al-Adaala waalidiinta intooda badan ay ugu yaqaanaan maamulka waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo madrasada wax qabadkeeda iyo jadwalkeeda iyo soo wax ku barno markaas al-Adaala waa madrasada quraanka Ilaahay subhanahu wa ta'ala lagu barto waxa kale quraanka soo raaco علوم الشرعية سيدة توحيدك فقهك سيرة ما دون كاسودنا والغبرتا وحنا كنا قصمينا امتحانات شهرية أو قرآن الكريم عروتا جزء كبعد بامتحان لو قاضو أيضا يقدر تهاي ما دون كتربية سيدة سيرة فقهك حديثة كواسنا وكو امتحانا مركا وحقبت كمدرسة والدين تنتظر بدو ويوجهين وحنا بلقادنا نجي معلمين inaan si laba jibaarno dadaalkeeda meesha ka sii wadno waxaan rabaa inaan codsado waalidiinta markaas al-Adaala waxaan idin sheegi lahaa waxaan u soo diyaariyay riwaayad yar riwaayadii cidi faantayna way faantay intii aan fahmin ana u faahfaahinayo riwaayadaas waxay ka hadlaysay waalidiinta inta badan iskuulka u jeedo waalidiinta maanta waxay u bateen in mar walba ardayda dhanka iskuulka loo badiyo haday noqoto tuition haday noqoto waqti ahaan haday noqoto in qarash iyo macallimiin tuition loo qabto mar walba waalidku wuxuu u badan yahay dhinaca iskuulka dhanka quraanka aad bay uga liitaan heer waalidiintu waxay gaareen caruurta xitaa ay dareemaan in waalidku uu jecel yahay iskuulka waalidkan markuu mar walba cunugan iskuulka u geeyo galabkii markuu noo imaado casar gaab anagoo saacad wax ka yar haysano waalidkii waa ka daba imaanay wuxuu leeyahay macallimiinta baa u fadhido 20 daqiiqo kugu filanta iso sida marka ilmi xitaa way idin fahmeen in mar walba aad u jeedaan dhanka waxbarashada iskuulka marka quraanka wuxuu u baahan yahay loo soo jeesto waqtiga naga inta badan iskuul baa jiitay sabti axadda iyo casarada iskuulka marka laga imaado waxaan codsanaynaa waqtiga aad nagu cariirinaysaan inaad naga dhaaftaan waalidiinta waxaan u baahanay ardayda markay casarka noo yimaadaan ilaa salaada maqrib aan ka tukano inay nala joogaan waalidiinta taas waa iga codsi riwaayadaas aan ku soo bandhigay cid wax fahmayso